duqaynuu fuliyay waddanka Maraykanka oo lala eegtay xero ala qaacida ay ku leedahay waddankaasi Suuriya ayaa lagu diray 100 qof sida waaxda difaaca ee waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Pentagon ay sheegtay duqayntaasi ayaa lagu fuliyay amarkii ugu dambeeyay oo bixiyay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Barack Hussein Obama afayeen oo hadlay Pentagonka oo lagu magacaabo Captain Jeff Davis ayaa sheegay in xerada al-qaacida ee ku taalla gobolka Idlib ee waddankaasi Suuriya ay ku tababaranayeen dagaalyahanno aad u yaryar ilaa 2013kii weerarkan duqaynta ah ayaa waxaa ka qayb galay diyaaradaha B-52 iyo tiro kale oo aan la cayimin oo ah diyaaradaha aanay cid wadin ee loo yaqaan droniska. Cape Davis waxa uu sheegay in weerarka looga hortegayay howlaha tababar ee ay wado Al-Qaacida waxayna niyad jabinaysaa, buu yidhi. Xagjiriinta ka midka ah amaba la shaqeeya Al-Qaacida ee Suuriya waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaana uu tilmaamay in waayadii ugu dambeeyay ay qaadeen dhowr weerar oo ay ka gaadheen guul, weeraradana waxa loo fuliyay si degdeg ah, waxaana lagu curyaaminayay awoodda Al-Qaacida iyo weliba in la marin habaabiyo madaxdooda, ayuu yidhi. Duqayntaasi ayaa ka mid ahayd howlgalkii labaad ee ugu ballaarnaa ee la fuliyay saacadihii ugu dambeeyay ee madaxweynihii hore waddankaasi Maraykanka Barack Hussein Obama. Weerarka kale uu Obama amray ayaa laga fuliyay waddankaasi Liibiya, waxaana lagu dilay in ka badan 90 qof oo lagu sheegay inay u dagaalamayeen Daacish. Sida laga soo xigtay saraakiisha dalka Liibiya ayaa weerarkani waxa uu ka dhacay deegaan miyi ah oo xero u ah ururka Daacish ee dalkaasi Liibiya ka dagaalama. Maxamed Cabdi Maxamuud, Star TV, wararka dibadda.